زياسي عبد الله عبدي حاج عمر ومانتا قيبو كوميدا ورباهينتا كلها اللي مقالدا هرقيسا ايا وحاو كوباقي انان هب قبيل كردستان لو ترجمان دعودا كدا حيسا قنع سدي احمد عثمان قيلي يبانق لقلي يهي دالكا فرانسيسكا وحانو سياسي قدري هذا الكجواب تا افيان كمدح تويد وكبحيي دعوة داسي إيساقو مدحوينة سومالي لانوغو باقي إن أورالي قلين كبحيو أرين كاسي مدحوينة أفايين كيسو استيد مبو صو ساري إيساقو كو هاد لايه أفك مدحوينة إيا مدحتويدة وعوشي أحمد سمينو يهاي سومالي لان إن الله باهنا إنين وحصو بوباي أما صو دعاي إن ميلو غلو صو دو انتو توغو والله صو غلو سومالي لان يحين أحمد نوحا لوغو نهي إن وحصو دعاي ماها ni wax soo boobay maaha lacag buu deyn buu qaatay deynkana si fi sharci ah oo waafaqsan qawaaniinta caalamiga iyo kuwa wadamadaba ayuu deynta ku qaatay Djibouti buu ka qaatay baan buu heshiis la galay rahamad buu dhigay rahamadiisi waa la qiimeeyay waa la isku raacay way ogolaatay shirkadii banki banku markaa xaq uu xulaha wixii hadii la siin waayay wixii la rahmay inuu qaato oo 25 milyan hantidiisii guriyisii noqdeen isla waxa mahad 20 milyan 5 milyan baa isagu xaq u lahaa dheeraad ta lagu soo daraafayeen ku daray in warshada Coca-Cola lagu dhisay lacagta halkaa laga soo qaatay warshaduna waxay ka horeysay 5 sano marka waxa weeye taana madaxweynaha ninka afayay ku hadlay waxyaalaha qaladka ah oo qaladada qalab aan meesha qaban madaxweynaha aan ku haboonayn qaran aan ku haboonayn ah nin muwaadin oo wax qaatay oo liigi sharci ku qaatay leena waxbu soo boobay meesha may qaban in la yiraahdo waxaan maalgelinta wuxuu ku sameeyay warshada aan jirin iyada wax meesha ku jira qabta maaha in la yiraa Interpol baa doonayo halka yimid oo qabanaya aanu ka maslaxaynaano ka waabin oo guddi baa loo saaray wax meesha soo gala maaha Interpol waxay daba galaan oo ay qabtaan shaqadoodu tahay dambiyada caalamka dhaca organized crimes-ka dambiyada abaabulan ee ururro gargixis ay sameeyaan waa shaqadooda waxay daroogooyin kale adduunka la isee gudbiyo waa shaqadooda kufsigaana waa hadii kufsi iyo criminal oo caala xiriira oo caalami ay jiraan waa shaqadooda marka arinta uu ku hadlay afayeenka madaxweynuhu reaction xun baa ka soo baxay image xun bay dawladda iyo madaxtooyada ka bixiso fool xun marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa madaxweyne mudane muuse biix cabdi inuu arrintaa saxo oo uu ka bixiyo cudurdaar ummadda iyo dadkaba inaanay ku habboonayn waxa qaladaadka ka dhacay iga gaari arrin waxaan leeyahay si caqli gala arrintaa lagu galo oo axmedna abaalkiisii uu lahaa yaan xumaan loogu bedelin oon dadka walaalaha ee isku midka isku nolosha aan la isku dirin xukuumaddu waxay qalad ay leedahay anugu waan caddaynayaa ka badheelayaa afka madaxweyne afayeenka madaxweynuhu ku hadlay afku haboon madaxweyne iyo afayeen madaxweyne midna maaha madaxweynuhu ku hadlay afku haboon madaxweyne iyo afayeen madaxweyne midna maaha muuse waxaan leeyahay waa muuse madaxweyne ka hadal sharaftaada wuxuu dhimaysaa hoggaamintaada wuxuu dhimaysaa dadkii ku doortay kalsoonida iyo codka ku siiyey ayaa kalsoonidooda aad waayso ka waad aragtay gobollada oo dhan iyo dibadda iyo gudaha madaxweynuhu waa ka aamusine arintaa ka hadal Ali محمد حسين علي وعيس ساب تي في هرقيزات.